wuxuu kaalin la xaal ah kaga jira wax soo saarka ama haddaan idhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee soo kabanaya hadda, waxaanu qayb libaaxle ka qaataa kobaca GDP-ga waddanka. Marka laga reebo wax soo saarka beeraha iyo arrimaha la xiriira beeraha markaan isku qaadno waxaan ka hadlayna xoolaha, kalluunka iyo beeraha, dhismuhu wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu horreeya waddanka dhaqaalihiisa. Marka in la qaabeeyo qaybta dhaqaale ee muggaas leh oo waajib saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaas la casriyeeyo sidaan u qabanno arrimaha guryaha, guryeynta iyo dibudhiska waddanka. Intaa kadib, shaki kuma jiro in Soomaaliya ay u soo kabanayso si loogu faani karo xasilloonida dhaqaale iyo kan amni ee waddanka jira. Waxaa horseedayaa dibudhis ballaaran kaasoo hadda si baaxad looga socda meelo kala duwan oo waddan ka mid ah, magaalada Muqdisho hormud ka tahay. Madaxweyne mar weyn, wasiirada sharafta leh, waxaan ku baraarujinayaa aqoonyahanada shiilaya maskaxdooda 4 maalmood ee soo socota inay si qoto dheer u dul istaagaan dowr intee in le'eg ayay tiknoolojiyadu ka qaadan kartaa sare u qaadista dhismaha iyo guryeynta Soomaaliya. Si taa la mid ah, tiknoolojiyada ma loo isticmaali karaa ama u isticmaali karnaa dhimista qiimaha dhismaha iyo guryaha? Sidoo kale, waxaan jeclaan lahaa in si qoto dheer loo dul istaago maalgashiga majaalka dhismaha iyo guryeynta iyo bunuugta waddanku, guryaha waddanka, dhismaha waddanka, iyo in bunuugta waddanku caddeeyaan amaan ogaano isla fiirino doorka inta in leega ka qaadan karaan kobcinta qaybta dhaqaale ee dibudhiska iyo guryeynta waddanka. Ma awoodaan, su-aashu waxa weeye, ma awoodaan bangiyadu inay amaahiyaan gurigatayaasha Soomaaliyeed inay sanado badan ku soo celin karaan amaahda ay guryaha ku iibsadaan? Saad la socotaan, bangiyada waddanku waxay bixiyaan ugu badnaan 3 sano oo ay ugu talagaan dadku inay ku soo celiyaan. Dhammaanteen waa ognahay 3 sano ama 2 sano inaan lagu soo celin karin lacag fara badan oo guri weyn ama guryo badan lagu dhistay. Marka arrintaas in bangiyadu dib u fiiriyaan oo u sahlaan dadku inay guryaha gataan oo ay yeeshaan guri ay hanti u leeyihiin. Kala soocista deegaanka iyo goobaha warshadaha, kalaasteynta magaalooyinka dalka iyo horumarinta shuruucda iyo siyaasadaha khuseeya dhismaha waa arrimaha horseedi kara dibudhis waara oo waddanka laga hirgeliyo. Waana arrimaha aan u maleynayo wasaaradda howlaha guud siyaasadeeda ku aadan magaalaynta inay ka mid tahay qayb ka mid ah istaraatiijiyadda aan u isticmaali doono, taasoo aakhirka ka lifi doonto ama loo baahan yahay in lagu ballaariyo ama la ballaariyo sayska caasimadeennu ay ku fadhido. U baahan doono dhul bannaanka inaan helo baaxad weyn si horumarka waddanka loo sii kordhiyo. Mudanaali mar weyn, heshiisyada aan la galno waddamada iyo hay-adaha aanu saaxiibada nahay waxaa lafdhabar u ah tayeynta iyo sare u qaadista karaanka xirfadleyda Soomaaliyeed si loo abuuro shaqooyin badan isla markaana waddanku u helo cudur xirfadeed oo ka shaqeyn karta qaybaha kala duwan ee dalka. Dhismaha guryaha ama guud ahaan dhismayaashu waxay ka mid yihiin meelaha ugu baahida badan inay helaan xirfadlayaal buuxiya kaalmaha ay maanta ka hayaan ajaanibtu. Aad la socotaan waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed qaban karaan ayaan dibadda keensanaa. Ay ugu horreeyaan dad xirfadlayaal oo shaqooyin aasaasi waddanka qabta. Marka inaan isku dayno sida ugu dhaqsaha badan in la buuxiyo booskaas muhiim ay u tahay waddanka dhinac walba, maadaama geeddi socodka dancafisku marayo marka heerarkii ugu dambeeyey, waxaa la saadaalinayaa in dibudhiska waddanku u gudbo marxalad kale. Waxaa laga maarmaan ah in la isu diyaariyo marxaladaas tiro iyo tayo ahaan, inagoo marka ka faa'iidaysanay xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee waddanka jooga, kordhinaynana inaan kor u qaadno xooggooda iyo xirfadooda isla markaana raadinayna maalgashi iyo dhaqaale, iyo sidoo kalena keenayna shirkado Soomaaliyeed ama abuurayna shirkado Soomaaliyeed oo u sahla xirfadlayaashaas inay shaqooyin ka helaan. Ugu dambeyntii, haddaan wax yar arrinta dancafiska dul istaago, waxaan ugu bishaareynaa ganacsatada Soomaaliyeed in maanta aynu xubin ka nahay, xubin buuxda ka nahay barnaamijka loo yaqaan MIGA oo ah kan caymiska u sameynaya ama caymis ahaan loogu isticmaali karo qof kale waddanka inuu maal gashado. Berigi hore waa adkayd inaan helo caymis baaxad weyn oo bilyan dollar dadka isu siin kara caymis, laakiin maanta arrintaas walaahi mahadin aan ku guuleysanay oo dowladdu ay arrintaas juhdi weyn gelisay. Maantana diyaar tahay inaan MIGA ka faa'iidaysano
sidoo kale den cafiska maadaama haddaan xubin buuxda ka noqonay oo aan la soo noqonay xubinnimadeenni meelo badan la soo noqoshaduna ma aha inaan xubinnimadeenni weyni laakiin in aanan hadda noqonay waddan deyntii laga cafiyey marka loo fiiriyo bangi adduunka hay-adda caalamka lacagta iyo bangiga afrika waxay inoo sahlanaan doontaa inaan toos ula falgallo mashaariicda kala duwan ee bixiyaan saddexda hay-adood waaweyn inta ka dhiman geedi socodka oo ah in waddan walba deynta naga cafiyo waddamada nagu leh deynta waxay noo sii sahlaysaa in waddamada laftigooda maal gashadaa waddanka marka ganacsatadoonu runtii waxay ka bilaabayaan meel aada u fiican waddamada dariska waddan walba 50% deyn baa lagu leh iyo ka badan waddankeenu haddaa laydma dhowaan waxaan gaari doonaa wax deynna la ku yaalan hadda ka bacdina waxay waddanka soo galayaan iska ilaalin inaan deyntii hore oo kale ku noqonoon maalgashi iyo ganacsi iyo wax wada qabsi aan u bedelno.